Indhaha caalamka ayaa ku sii jeeda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxaa magaalada Dooxa dhowaan ka bilaaban doona dhacdada weyn kubadda cagta ee koobka adduunka. Sanadihii la soo dhaafay ee 2018 iyo 2024 waa ka duwan yahay koobkan sanadkan laga daafuri doono magaalada Dooxa. Saaxiibayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa koobka adduunka oo ay jiraan ciyaaryahano waaweyn ee sanadkan iska haray dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka iyo laacibiin badan oo aad taqaanaan dhagihiina wax badan ku soo laalaabtay ee sanadkii ugu horreeyay ama sanadkoodii ugu horreeyay dheelaya dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka sanadkan ugu qaban doona qaaradda Aasiya. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenaan, fadlan subscribe, like iyo share ugu dhiirigeli. Haddii aad naga daawanaysid page-kana, fadlan page-keena follow gale, like iyo share nugu roono. waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaad. 19 bisha November aan ku jirno ka bilaaban doona ama laga daafuri doona magaalada Dooxa ee waddanka Qatar dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka. Sanadkan waxaa ka qaybgelaya koobka adduunka markiisii ugu horreysay daafaca kooxda kubadda cagta Liverpool ee Virgil van Dijk. waa sanadkiisii ama markiisii ugu horreysay uu ka qaybgelaya koobka adduunka. laacibkan daafaca santarka uga ciyaara kooxda Liverpool waxay dad badan la yaab ku noqotay laacibkan joog dheeraha ah ee kooxda Liverpool in ay tahay sanadkiisii ugu horreysay uu ka soo qaybgelaya koobka adduunka, maadaama laacibkan sanadihii 2018 soo shaacbixin si fiicanna loo aqoon xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta. waxaa sanadkan si kadisa ugu haraya koobka adduunka laacibka reer Senegal ee Sadio Mane dhaawacii soo gaaray habeen labaad. marka saaxiibayaal, waxaa kaloo dhacdadan ka niyad jabay ama rajadiisa ka dhigay laacibka daafaca uga ciyaara kooxda Manchester United horena uga soo ciyaari jiray naadiga Real Madrid, Rafael Varane, oo isaguna dhaawac uga maqnaan doona dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka. waxaa ka mid ah laacibada sanadkan aan awoolay inay ka qaybgalaan koobka adduunka laacibka dambeedka midig uga ciyaara kooxda Chelsea, James, ee xulka England ka tirsan ayna ku tashanaysay dhammaan xulka Ingiriiska oo dhan, maadaama uu yahay daafaca midig ee la isku halayn karo. tababaraha xulka Ingiriiskana uu shaashka dul saaray laacibka daafaca midig ee kooxda Chelsea uga ciyaara James. waxaa kaloo dhacdadan saaxiibayaal isaga doona oo aan ka qaybgeli doonin xulkiisa laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, Erling Haaland, oo ah laacib bilowga horyaalka Premier League iyo horyaalada qaaradda Yurub oo dhan ay magaciisa dhagaha jamaahiirta kooxda Manchester City iyo dhammaan qaaradda Yurub ay si aan kala joogis lahayn u qabsanayay laacibka reer Norway ee lagu magacaabo Erling Haaland. saaxiibayaal, dhacdada koobka adduunka daqiiqad walba halkan ayaa kala socon doontaa. waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.